dowladda Ethiopia oo warka soo saartay sawirka qariirada ay baahisay loogu nagafay madaxbanaanida dhulka Soomaaliyeed. Muqdisho iyo deegaano kale oo maanta dib looga bilaabayo imtixaanka ku celiska ah ee ay dowladda Soomaaliya ka qaadayso ardayda dugsiyada sare. Ciidamada amniga oo Muqdisho ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo burcad hubaysan. Madaxweyne Farmaajo oo xalay kulan la qaatay baaqna u diray jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika. Duqeyn la eegtay saldhigyo ay Al-Shabaab ku leeyihiin jubbada dhexe. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo isu xilqaamay inay Nairobi dhar ciid ugu deeqaan caruur agoona. Amiirka dalka Qatar oo lagu casuumay Sacuudi Carabiya. Iyo maxkamad ku taal Ciraaq oo xukun dil ah ku riday muwaadiniin u dhashay Faransiiska. Dowladda Ethiopia ayaa war ka soo saartay sawirka qariirad ay ku baahisay website wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ethiopia. Cabdiqaan Cabdullaahi Ibrahim ayaa warka dhameystiraya. Dowladda Ethiopia ayaa warka soo saartay sawirka qariirada Afrika oo si qaldan loo dhigay laguna baahiyay website-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Waxa uu ahaa mid la arkay habeen hore ahaana sawirka qaarad oo qariirada Afrika oo Ethiopia u dhigtay si waa qaab ama si dhulka Soomaaliya uu yahay qayb Ethiopia ka mid ah halka Somaliland iyo Jabuutina dalal gooni ah loogu dhigay. Baraha bulshada ayaa durbadiiba la isla dhex qaaday ama isla dhex qaaday dadka Soomaaliyeed oo falcelin wanaagsan ka sameeyay sida lagu doodayo. Saacada kooban kadib ayay ka saareen Ethiopia halkii ay ku daabaceen ee websaytka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, iyadoo laga wardhowrayo tilaabada xigta ee sawirka qaldan laguna gafay madax banaanida Soomaaliya ayaa xalay waxaa war soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wasaaraddu waxay sheegtay in si qaldan oo aan la aqbari karin barteeda internetka loogu daabacay sawirka qariiradda Afrika oo muujinaya Soomaaliya iyo Ethiopia oo la isku diray. Waxay sheegtay inay durbaba ka saareen sawirkaasi kooxda farsamadana ay baarayaan sidii ay arrintaasi ku dhacday. Waa sida lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ethiopia. Wasaaraddu raaligelin toos ah kama bixin sida dadka Soomaaliyeed qaarkood ay ku doodayaan, mana aysan sheegin halka sawirkaasi asalkiisa uu ka yimid. Waxaana ka shallaynaynaa jahwareerka iyo fahamka qaldan ee ay arrintan dhalisay ayay wasaaradda warkeeda ku soo gabagabaysay. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee baraha internetka wax ku qora iyo kuwa sida tooska warbaahinta ula hadlayba waxay sheegeen in loo baahan yahay in arrintan ay ka hadasho dowladda Soomaaliya. Qaar kale oo aqoon-yahanada ka mid ah ayaa ku doodaya in Ethiopia ay qorshaha noocan ah ee ay hal dal doonayso inay la noqoto Soomaaliya uu yahay mid ay damacsan tahay islamarkaana muddo soo socday loona baahan yahay in lagu baraarugo. Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Maanta waxay ku beegan tahay maalintii wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee shaacisay in dib loo galayo imtixaanka ku celiska ee shahaadiga dugsiyada sare, waxaana Muqdisho iyo deegaanada kale la filayaa in maanta dib looga bilaabo. Cabdullaahi Xuseen Canshuur ayaa warkan dhameystiraya. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa imtixaan ka midaysanaya shahaadiga dugsiyada sare dowladda u fariisanaya 30,500 oo arday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Jubbaland ayaa si rasmi ah kaga furmaya. Waxa uuna yahay mid ku celis ah oo raantii bishan ayaa isaga oo socda 3 maalmood waxaa baabi'iyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre sabab la xiriirta ogaanta in ardaydu ay heleen qish maadooyinka 10-ka ah oo ay imtixaanku ku galayeen. Baabi'inta imtixaankaas waxaa ka dhashay dibadbaxyo rabshado wata oo ay ardaydu hormuud u ahaayeen maamul goboleedyada qaar ayaa qaadacay go'aanka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay qabashada imtixaanka oo dib loo soo diyaariyey. Saaka oo Isniin ah ayaa inta badan ardaydu waxay yihiin ku xaadiraya 5 iyo 30 xarumood oo Muqdisho ku yaalla loona diyaariyey in lagu qabto ama lagu galo imtixaanka, iyo 70 xarumood oo ku yaalla maamul goboleedyada aynu kor ku soo xusnay oo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee dowladda qaadayso qayb ka noqonaya. Weli waxaanan dhaqan gelin cabsi badanna laga qabay hadal uu kal hore jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ee ahaa in muddada imtixaanku socdo laakiin doono baraha bulshada ku xiriirto si looga baaqsado helista mar kale qishka imtixaanaadka ardaydu ay galayaan. Maamulada qaadacay kal hore iyo ardayda qaar oo iyagu toddobaadyadan la helaya xogtooda kuna aadan in aanay qayb ka noqon doonin ardayda maanta galaysa imtixaanka ayaan weli soo shacbixin, waxaana la filayaa in
مسؤولين كترسن دولة دفدر على الصومالية سر رسمية ساعدها سعدا امتحان كاسي وتهفران إذا ماذا أمني جا يا مقدشة قبطي حبنا كترسن على الشباب يبرعد هويسن أحمد محمد إبراهيم يا وركن فهفاهنا يا إذا ماذا ما كي دولة الصومالية يا ساعدي لصودا في هالجلا يكسميين مجرد مقدشة وعيكوس قبطي رجل على حريرني على الشباب يويل ببرعد دقن ورتنا مدا يا لجوش يا جهل قال لجسمي يا حالي إن لجوس قبطي سد الروح ولجوت المامين هايين برعد هويسن كوا صودا كجي سنة يجودها ورتنا مدا هالجلا كان يا لجوش يا جين سن شعب الصومالية كسو جارين واحد بعطاء أو كنا ورتنا مدا إذا ويل بدأ هذا سد الله شجيس رساسين مدة كوبن سعتي sidaan oo kale ay habeen ka hor waxa howlgalo qasaaro ka dhalatay laga fuliyay degmada hodan ee gobolka Banaadir kadib markii rag dhac geysanayay isqabteen ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya halka oo markii dambe hal burcad ah gacanta lagu soo dhigay halka mid kalena lagu sheegay inuu baxsaday geys kale war qoraal ah oo bartiisa Facebook ku soo qoray gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqad magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan Yiriis oo ay ku sheegay in ciidamada amniga ay ka soo qabteen degmada Kaxda laba ruux oo shabaab lagu sheegay waxana lagu tilmaamay ragasi inay u shaqeynayeen idaa cabda ku hadasha afka la shabaab ee Andalus loo yaqaan ragan ayaa lagu sifeeyay in laga soo dhex qabtay masajid kaxda ku yaala kadib markii shacabka degmadaasi ay ku wargeliyeen ciidamada amniga sida waxa sheegay gudoomiye Yiriiso dawladda Kenya ayaa waxa ay war ka soo saartay waqtiga ciidamadeeda oo AMISOM kamid ah kala baxay Soomaaliya xilli ay labada dawladood xisad u dhaxayso Abdullahi Maxamed Cali ayaa warkan faahfaahinaya dawladda Kenya ayaa sheegtay in la gaarin waqtiga ay ciidamadeeda jooga Soomaaliya qaybtana ka ah kuwa AMISOM ee dalka iskaga bixi lahaayeen xilli uu sii kordhiyay xisada diblomaasiyadeed ee ka dhaxaysa labada dal sida uu daabacay wargeyska The Standard ee ka soo baxay dalka Kenya taliye sare oo ka tirsan militaryga dalkaasi ayaa sheegay in joogista ciidamada Kenya ee Soomaaliya iyo muranka labada dal aysan ka dhaxeynin wax xiriir ah taliyaha ciidamada Kenya qaybtana ka ah kuwa AMISOM gaar ahaan xarunta ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid xoogan waxaan si wanaagsan ula shaqeynaa ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM mana ogi waxa tan ugu qasbay in aan dalka iskaga baxno ayuu hadalkiisa si raaciye taliyaha ujeedkan Soomaali u joogno waa in aan shacabka Soomaaliyeed ka caawino sidii dalka loogu soo dabaali lahaa amni iyo kala dambeyn ayuu hadalkiisa ku sii daray bartamihii bishii Febraayo ee sanadkan ayay ahayd markii uu xumaaday xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dawladaha Kenya iyo Soomaaliya kadib markii ay Kenya Soomaaliya ku eedeysay in London ay ku xaraashtay qaybo ka mid ah xirmooyin shidaal oo laga helay qaybta ay ka sheegato badda Soomaaliya wixii waqtigaasi ka dambeeyay dawladda Kenya ayaa qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aad xasaas u ah waxaana ka mid ahaa u yeeridii safiirkeedii Muqdisho weecintii duulimaadyadii Nairobi iyo tii ugu dambeysay oo ahayd in mas-uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya loo diiday dalku galka Kenya siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa dhawaan soo jeediyay in dalka laga saaro ciidamada Kenya qaybtana ka ah kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM iyadoona haatan Kenya ku doodeyso in aan la gaarin waqtiga ay ciidamadeeda ka bixi lahaayeen Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay kulan la qaatay jaaliyada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika isagoona baaq u diray Sharmaarke Nuur UK ayaa South Africa warkan nooga soo diray jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa xalay soo dhaweyn aad u ballaaran u sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wafdiga la socday qodobada kadib wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Master Abid oo gobta ka hadlay ayaa sheegay in madaxweynaha uu dhigiisa dalkan Koonfur Afrika Sare Ramaphosa uu kala hadlay dhibaatooyinka loo geeyay dadka Soomaaliyeed wuxuuna sheegay in madaxweyne Ramaphosa uu sheegay in wax weyn ka qaban doono dhibaatooyinkaas sida wasiir gobta ka sheegay kadib waxa gobta lagu soo dhaweeyay madaxweyne Farmaajo oo khudbadiisa xalay inta badan u badnayd arrimaha midnimada shacabka Soomaaliyeed iyo in ay jaaliyada Soomaaliyeed Koonfur Afrika ee midowaan madaxweyne Farmaajo arrimahaas ka hadlayna waxa uu yiri xaaladaha hoggaanka ee kala dhigso ambaliyadaas waxa kale oo habeenkaas dhulaysa halkan aan ka war hadalnay basaar anagu waa hay'adda baarateed anagu waa hay'adda anaga basaaranka aan wada saarnay waxay ahayd basaar aan ka helay madaxda iyo waxaa la soo saaray waxa uu u dhigay in uu ka hadlo waxa uu dadka qabaayay la wadaago waxa uu jiraa dhig waxa uu u sharxay ma
soo wada duuba madaxweyne farmaajo ayaa xalay ilaa sakhdii dhexe waday la kulanka jaaliyadda kuwaasoo isaga kala yimid gobollada kala duwan maken or uk kenen south africa wararka ka imaanaya degmada jilib ee gobolka jubada dhexe ayaa sheegaya in duqeymo ay ka dhaceen degmadaasi saacado iyo ugu dambeeyey lagu dilay sarkaal ka tirsanaa ururka al-shabaab iyo ilaaladiisa sarkaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay maxamed nuur wuxuuna ahaa madaxa amniga ee dagaalamayaasha al-shabaab sida wararku sheegayaan goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah sida la sheegay suuqa degmada jilib waxaana lagu soo warramayaa inay jiraan burbur walow aan la shaacin khasaare nafeed oo soo gaaray dadka shacabka weerarka dhinaca cirka ah ee lagu hayo dagaalamayaasha al-shabaab ayaa sii kordhaya sanadka 2019 waxaana lagu bartilmaameedsanayaa dagaalamayaasha al-shabaab oo dowladda soomaaliya oo kaashanaysa dowladda maraykanka ee dagaal kula jirto dhallinyaro soomaaliyeed oo ku sugan magaalada nairobi ayaa isu xilqaamay sidii dhar ciid loogu gadi lahaa caruur agoona oo halkaas ku nool maslax abuukar xaaji ayaa warkan nairobi ka soo diray munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen tawakal youth group oo ah urur dhallinyaro oo si iskooda isugu xilqaamay inay dharka ciidda ka caawiyaan ku dhowaad 30 caruur ah oo ku nool xaafadda ay soomaalida ku badan tahay islii magaalada nairobi ayaa waxa ay ka qabsoontay gudaha xaafadda islii waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen brofesor bursaliid oo si weyn looga yaqaano deegaanada soomaalida iyo guddoomiyaha jaaliyadda soomaaliyeed ee magaalada ta nairobi iyadoona sidoo kale halkaasi goobjoog ay ka ahaayeen waalidiin kala duwan oo halkaasi u yimid inay dhiirageliyaan dhallinyarada waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ku sugnaa iyagoo bogaadiyey tallaabada ay qaadeen dhallinyaradan waxaana ay ugu baaqeen bulshada soomaaliyeed inay laba jibaaraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan taageerada ay u fidinayaan dadka danyarta tii saddexaadna waa imidan marka ilaahay mahadiis weeye waxay qalbigeeda xoogaa hagaajinaysa marka ariga arrintan waxaan rabaa inaan kusoo koobo soomaaliya jidkii loogu talagalay oo 30 sano oo baaba ah ma ahana jidka la aada jidkay aada waxay tahay inay istabarrucdo inay horumar ka shaqayso inay diinta islaamka ka shaqayso inay iscaawin iyo horumar kale ka shaqayso ayay soomaaliya aada hoogaa dhimantay ma sahlana aabbaha maadaama uu amrinimadii laga qaadanayo xoogga loo saaro oo wax badana lumay marka aabbaha meesha uu ka baxo jaahii baa xataa tagay nolosha naha ka tegay in hooyada markay baxda aabbihii baa nolo istiilayo ilmaha la sii xarbinaya habar yaraa gurmanaysa eeddaa gurmanaysa ayeeyaa gurmanaysa abbaayaa gurmanaysa kanadii aabbaha oo baxo aad bay u adag tahay ilmihii inay sidii la rabay noqdaan waxaan rabaa marka qof kasta oo naga mid inuu agoonta u istaago ciid siin walow farxad kayro caadiya ay tahay oo kuwa aabbale aysan ciid haysanin oo farxad agoon inuu ciidaa farxad ka weyn aysan jirin haddana waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka lacagta leh maalintaas qabriga aad aragteen ciriiriga la isdhigaayo oo aanan garanayn goorta ay magalabta macaawa ama berita ama sanada kadibba in hantida haysataan aan ugu dhowaataan agoontana la maalgashado oo weli waxbarashadoodii la maalgeliyo reer tawakal oo ay u weyihiin maymuuna iyo ma aragtay cabduqaadir agoonta iyo dhallinyarada kama shaqeeyaan xataa qur-aankii iyo dugsiyadii iyo qaybkii maanta ka dhacaaya meeshan ayaga asal u ahaa ilaahay ka soko marka waxaa idin leeyahay ma aragtay waa idinku hadiyeynaya mid ka mid ah hooyooyinka caruurtooda la gudoonsiiyey dharka ciidda ayaa waxa ay ka hadashay dareenkeeda iyadoona soo dhaweysay tallaabadan ay dhallinyaradan soomaaliyeed qaadeen tawakal guruub halka ugu mahadcelinaynaa ilaahay qeexa siiyo
sidoo kale annagana ilmaheen inoo faraxsiyeen ayagana maalintii ama qiyaam farxaddooda allaah siiyo meeshay ka kurbaysan yihiin nin walba kurbadan allaah ka qaado waa u mahad celinaynaa wiil iyo gabar iyo kulli ummaddii islaamka oo dhan kusoo qaran qabi waxaanoola maslax abuukar xaaji radio kulmiye nairobi barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha ramadaan oo idaacadda kulmiye ay qabato ayaa xalay waxaa ku tartamay degmooyinka boondheere iyo warta nabadda waxaa warbixintan ku eegaya yuunis duran cali degmooyinka warta nabadda iyo boondheere ayaa xalay waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee ramadaan ka yeneen u qabata degmooyinka gobolka banaadir labada degmo ayaa ka wada tirsan gruubka dhii lugtiisa koowaad ee saragiisa saddexaad ee tartanka u tartamayaasha labada degmo ayaa intuu tartan ku socday waxay soo bandhigeen tartan adag degmada warta nabadda ayaa labadii waji ee tartanka laguna badisay laguna gashay barbardhac degmada boondheere labadii wareegay tartanka waa ay soo badisay labada degmo ayaana xaalay tartankoodii galay barbardhac wayna soo wada baxeen iyagoo kusoo kalbaxay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee gruubka D lugtiisa koowaad kooxda majaajiliistayaasha shabakada warbaahinta kulmiye ayaa iyagana intuu socday tartanka waxay soo bandhigeen madadaale xiise leh qabura danas be jijiyan buri ya chabis buri waxna ni chabis ya waxna ni chabis buri ya chabis ya soo diri marka maskas ya nima kana kala yaro adu ma qamara dugto hoyda hoyda loor gurban dugto hoyda ma khoya ku dhale ya hoy badan ida meexa wa hoyo kaliyati ma ma laba hoyo le waaya ma dugti ma soo baxdi ma dugti ma soo baxdi ma dugti ma soo baxdi waxa soo baxay war hoyda wa dugdugar kunton boqol boqolal jeer ban duudiniyo nisa si ida tasadu ha habar aakhir rabina gudku ku celceliis habar aakhir rabin gudku celceliis kun jeerban duugay hooyaday ya ya hooyaday miyaran xasanad ay ajir ka doonin miyaray dalan kun jeer ma duugay Umar Xabiib Nuur Tiijar oo kamid ah gudiga tartanka ayaa ka warbixinaya labada degmo dhibcaha ay kala heleen iyo talada su'aalaha la weydiiyay awo tartanka aad qurux badan buu ahaa waana tartankii 22aad waxaana ku tartamay degmooyinka warta nabad ee Boondheer oo ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir ee waa tartankii 22aad waana tartankii u dhaxayay degmooyinka warta nabad ee Boondheer oo markaa ka tirsan gruubka D oo ah gruubka ugu dambeeya afarta gruub ee ku tartamayay tartan qoonaadkan taariikhda dalka awo warta nabad waxaa la weydiiyay 7 su'aalo 7deedii su'aalood waxay ka jawaabtay 2 su'aalood oo kaliya waxay si ka faa'iideysay uga jawaabtay 3 su'aalood oo ka soo fakatay degmada Boondheere sida daraadeed waxay heshay 10 dhibcood halka degmada Boondheere iyana la weydiiyay 7 su'aal 7deedii su'aalo la weydiiyay waxay ka jawaabtay 3 kamida 4na way garan weysay waxay ka faa'iideysatay 2 su'aalood soo hareer martay degmada warta nabada sida daraadeed iyana waxay qaybtii labaad la timid 10 dhibcood marka barbaro warta nabada oo 10 ah iyo Boondheere oo 10 ah ayuu ku soo dhamaaday ayuu caaw ku soo dhamaaday tartanka tartanka kadib ayaa idaacadda kulmiye waxa la hadlay laba kamid ah tartamayaashii xali labada degmo Boondheere iyo warta nabada waxaana ku hormaraya degmada Wardhiili waxaana ku sii xigi doona mid kamid ah tartamayaashii degmada Boondheere subhanallahu wa salaatu wa salaamu ala ashrafil anbiyaa wal mursaleen sayidina muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tamassaka bisunnati ama ba'd allah ya kuma hadsan si nabada loo soo dhimay tartankeena qurux badnaay caawa raayo kulmiye muqdisho kabel tv banaadir son aad iyo mahadsanihiin walaalaheena la tartamay boondheerana aad iyo mahadsanihiin sidoo kale awalan waxa maadu sugnatay allah subhanahu wa ta'ala oo noo suurgeliyay inaan tartan wanaagsan yani la qaadan walaalaheena warta nabada markii xigta waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa idaacadda kulmiye iyo gobolka Banaadir sidoo kale inta dugsiyada Banaadirson sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaynaa maamulka degmada Boondheere oo hiil iyo hoob nala joogay waya lagu wadaa in barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ay isku arkaan degmooyinka kala ah xamarisha Jabiye Dharkiinli waxayna soo gabangabeenayaan gruubka u dambeeya SRG-sa saddexaad ee tartanka ID lugtiisa labaad warka subax ee idaacadda kulmiye ayaa dhageysanaysan warka dibadda ayaa noo soo socda saahate saddex muwaadin oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa maxkamad ku taala dalka Ciraaq waxa ay ku riday xukun dil ah kadib markii ay ku heshay dambi ah in ay ku biireen kooxda Daesh wakaaladda wararka ee AFP ayaa warisay in saddexdan muwaadin ay racfaan
ka qaadan karaan muddo 3 maalin ah 3dan ruux waxa kamid ah muwaadin 12 sano jir ah kaasi oo ciidamada Mareykanka taageereen oo ay ka soo qabteen dalka Syria bishii Febraayo muwaadiniintan ka soo jeeda dalka Faransiiska ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay ee lagu xukumo dil iyadoo lala xiriirinayo kooxda Daesh dawladda Faransiiska ayaa wali ka hadlin xukunka ee maxkamadda ku taala Baqdaad ku riday Axadii balse hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa aad u cambaareeyay kooxda ISIS oo xukumi jirtay dhul badan oo ka mid ah dalalka Syria iyo Iraq ayaa sanadihii u dambeeyay wajahay guldarooyin xiriira ugu dambeyntiina Amerika dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al-Thani ayaa warqad casuumaad ka helay boqor Salmaan ka boqortooyada Saudi Arabia si uu uga qayb galo shir degdeg ah oo ka dhacay magaalada barakeysan ee Makkah shirkan oo ay ka soo qayb galayaan wadamada ku baheysan golaha iskaashiga gacanka ayaa waxa uu dhici doonaa 30 bishan aynu ku gudub jirnaa ee May sida ay shaacisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ra'iisul wasaare ku xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al-Thani ayaa sidoo kale helay fariintan xilli xoghayaha guud ee ururka GCC Axadii uu tagay magaalada Doha bishii Juun ee sanadkii 2017kii ay ahayd markii dalalka Saudiiga, Masar, Bahrain iyo Imaaraadka ay xiriirka u jireen dalka Qatar iyagoona sidoo kale cunqabateen saaray dhulka badda iyo hawada dowladdaasi isbahaysigan uu hoggaaminayo Saudiiga ayaa waqtigaasi Qatar ku eedeeyay inay taageerto waxa loogu yeero argagixisada balse Doha ayaa eedeymahaasi ku tilmaamtay waxba kama jiraan.